adkora maamo waxaa la guursaday odaygeeda dadkii hore waaya marka markuu la guursaday gurigeeda usoo dejiyey duruuf ay jirtay oo xaalad oo ninkan isku bixiyo oo reer kale uu ku dabarta ma lahayn marka wuxuu yidhi abbaay xaas kalan guursada waxaa rabaa inaan xaafada ninka keeno iska keen dhib ma lahane gurigoo keenay guriga markii uu keenay maamadan dumar iyo waa iska dareemi kartaa xaalad ama seer ay gashay qof halugula guursadan gurigaaga hala keeno waxaanubada ma lahan marka maamada marka waxay saaxiibo yihiin maamooyin kale waa ogtaa qofka saaxiibmaamooyinka waxay tiri iyadoo hurdila oo harsan la ee saaxiibadeeda la tashato waxay tiri walaalyaalo aniga dhiba haysto dhib ayaa haysto dhibkii haystana waxaa waaye ninkii aniga qabanaa guursada tabartibaa guursada ma xumee guriga ii keena marka odaygan waxaan ka yaal ma aqaanay tala isiiya bal idinka tala waxaa la adiga ku nool iyada kuguma bis ont taas maa dhib leh naagtan anagaa guriga ka bixinayno adiga talada aan kuusoo jeedin ma qaadanqaadana waxaan ku samaynaynaa nagawa su-aal yar islaantii ayaa dhahdo gurigeeda iska imaatay tartiibkee jawigeeda iska qaadatay maamooyinkii saaxibadeed ahaayeen tukasatuwada telefon qabatay shukri war maa og tahay heblaay aont waa lala aroos heblaay waa lala aroos yaa lala aroos ahaa anagaa maxaa lahaa islaantaas taa ku dhigno waa la yaabi doonaaye waxaa samaynaynaa maamada aan garab qabana maanta garbay nooga baahantay hay horta islaamihii wixii dahab ee qabeen wixii marooyin ee qabeen wixii dirac barbarqaa ee qabeen wixii dhar guriga u yaalay ee libis ahaa boorsooyina ku soo cabeen yaa loo wadaa marka ay onto iyadaaba arooskii onto ha onto aroosaa laga dhigaaliyomaadoga laga jibina camal ionta loo keenaye ionta waxaa la yidhi maalin kasta joog gasho maanta daha berberqaa ay gashataa faraantiga jijimanka waa yaabaysaa dirac berberqaa maalin kale guntiino maalin kale adi maalin kasta joog cusub oo jadid ah xirata oo tabad ah tii kale maskiinta xijaabka lagu soo aroosay ugu jiro ee wadataa ninka lacag ma haystay leen cuntadana halka digsiya wax lagu wada shubtaaye aad iyo aad ayadaa guri oo dhisan u imaad mahno iishadan ontadan maalin kasta dahab maalin kasta dhar maalin kasta dahab tii kala ma seerta ninkii qabsatay waxay tiri naagtan dahabkan oo tirada badan iyo libiskaa maalin kastaba jooga gashanuosaay anig xijaabka a usoo guursataa wiliga wataayedhaa walaale naagtaa waxeeda iyadaa meelaha ka keensata an hal xab mugdin dahabna weligeed mama qabin oo faskees xataa ma qabin ee gurigaaga dhaqo ma jirtay tiri dahabka naagta u gado masertirka usiis anigana ii gado waay lacagama haysta anigu soo xergelina miya ma jirtay tiri dahabkan ala siiyo ila islaamuhu waa shaydaamo ha markaas waxmu ku haayo yiri guriga ma jooga mise majoo maya tiri abarteeda kataa anoo liiso arooso naagka soo dabagal inaa hal xijaab ku taagnaada aydan ee maalin kasta dahab qaadato caraanay kataa ma jirtay tiri hadda maxaa samey inaa waxaa kula gudbo waxay tiri dahabkii iyo lacagtii adduunka inta soo dhigaysa haddii kale madaxayga bartaan iye onta waa faraxsanta gooska dambe ku qosloysaan waa saaxiibada way heliyeen cama naagtii ninkii qiri qir wadaad saaxiibkiisa u tegay war waxa yiri saana heysatay maxaa sameeya ontan meele wax ka keensata ma aqaanaaniye markaas wuu yiri wallaahi saaxiibo isbasari adee xaashale kartida aa ku guursataa leedahay iska dabar guriga kusoo noq walaali wuxuu dhahay dahab naagtan meele ka keensata deere tabal waaye iyo kuwareerinina adee kugu laab kaasinusay gurigaaga joog ma jirto halka xijaab inaa ku taagnaahaynin anoo minyar eh kula xaal ninkii naagta dagaalkooda markii dambe taagtaay iskaleen markii dambe islaanta waa laiska furay waa la furay ay onta wixii dahab ahaay iyo wixii bug ahaay iyo wixii blokaati ahaa iyo wixii dhar ahaayba maalinta buu celis odayga marka u sheekay waxay ahaye ay onta maxaa alaabta inta ka keento yiri markaa tir taati kada dumarka waa ma fahmaysa lagama sal gaar sirnaagsheekadaas maseer haddana maamooyinka xaafadaha waxaabaay waa isku heeliyaan ha marka maseerti maasa aad iyo aad